Telefishanka Star ayaa guriga ay magaalada Hargeysa ka degan yihiin ku booqday arruur danyar ah oo xanuunsanaya isla markaasina aan lahayn duubka sare ama jidhka bini'aadamka difaaca. Arruurtan ayaa iyagu ku dhashay iyaga oo aan lahayn isla markaasina aan u adkaysan karin dhaxanta iyo qabowga midna. Waxaa laga keenay galbeedka gobolka Gabeley tuulada Kalabayd iyada oo koox muxsiniina oo samafaliina ay hadda damaan qaadeen guriga ay magaalada Hargeysa ka degan yihiin sidii ay ugu noolaan lahaayeen. Dhalinyaro ka socotay ururka samafalka Himilo Media Action ayaa ku booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Caruurtaasi waxa ay hooyadood iyo caruurtaba gudoonsiiyeen lacag ay dad muxsiniini ay iska soo ururiyeen oo ku nool qaaradda Yurub iyo adduunka intiisa kale. Hooyadan caruurta dhashay ayaa sheegtay in ay 4 caruur ah oo ka mid ah caruurtaasi ay u geeriyoodeen cudurkan haya caruurta kale ee haatan ay la nool yihiin, isla markaasina ay 2 caruur ah ay qabaan xanuunkaasi. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yiraahdeen: "Waad aragtaan oo dhibta haysato oo nimcada haysato waad aragtaan. Caruurtu 13 bay haayeen, 7 way caafimaad qabaan, 6 way xanuunsanayaan. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, xanuunkan 13 sanadood baan guriga ku hayay, 4 kale way u geeriyoodeen, hadda 2 bay igu soo haray. 2 markii nimcada iyo dhibtii iska fara badnay dhaaftay, Ilaahay waxa Ilaahay baa mahadle, ummadda Islaamka ayaan isirbal. Nimcadana waa tan kugu dhacday Ilaahay. Ayaa mahadlehe ummadda Islaamka u bandhigo. Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin. Ummadii aan u bandhigtayna wallahi dhibtii la igu dhacday waa Ilaahay daafiyay. Aad iyo aad baa Ilaahay hareeraya. Waad aragtaan oo imika dad Islaamka ka soo qaaday dalkii ay ku noolaayeen meel booda oo bulado oyna xamili karin ayaa ahaayeen. Walaalaha Islaamka kalena nin waliba wuxuu awoodi karo. Haddii soo dhaweeyaan oo caasimadeenni baan joognay, dee lagu arko ubadka. Dalka waxa la leeyahay waxba looga ma qaban karo. Meel ay dawadu taalana Ilaahay baa og. Insha Allah ummadda Islaamka aad baan u salaamayaa meel ay joogaan badaliyo dibadba kuway soo booqdeen isaga kala ligeen waxay leeyihiin ajir iyo xasanad weyn waxaan maanta soo booqanay saad wada arkasan in hooyadan la tacaaleysa labada caruur ee xanuunkaasi uu ku habsaday runtii aanu anaguna aanu karnahay qolweynkan hadda markay arkeen ka damqaday kaahimil ahaan kulli waa layla joogaa oo waxay la joogaa qolooyinkii kale waxaanu qaabihii aanu kala qaabilsanayn aanu kala socono iyadaa ka hadli doona wixii faahfaahinay intaa dheer laakiin bal hadda anagu maanta waxaanu garowsanay maadaama anagu nahay himilo aanu ka mid nahay aanay ahayna markii noogu horreysay aanay noqon doonin markii noogu dambeysay insha allah ee aanu soo booqano ee aanu wax ku soo taro kadib markii aan aragnay mushkiladda hooyada haysata anaguna aan Ilaahay u baryano in Ilaahay ka dulqaado ayaa waxaanu maanta ku soo booqanay oo Jimcaha ah ee gurigeedii Hargeysa taasoo horena ugu booqanay halkii Kalabayd markii hore ay deganayd ee gobolka Gabeley wixii aan ugu soo talagalay iyo qeyladaantii aanu diray ee ka himil ahaan aan ugu talagalay iyo taasoo ahayd qayb shaqooyinka iyaga ka mid ah had iyo jeer markaan aragno hawlaha noocan oo kale ee bini'aadantinimada u baahan inaannu isu dayno inaannu sida ugu dhaqsaha badan leh ee macquulka ah aanu uga jawaabno Ilaahay wuxuu noo fududeeyay inaannu hadda aanu ku guuleysano in laga soo jawaabo mar labaad haddana oo aanu ay noqoto inay noo suuro gasho hooyo farxiya inaannu hadda ku soo booqano gurigeedii oo aanu ugu nimaadno annagoo hadda sidna wixii Ilaahay noogu soo dhiibay Himil Action Group waxaanu halkan rabnaa inaanu uga mahad celino dhammaan qurbo joogtii soo ajibtay ee ka soo jawaabtay baaqii aanu dirnay markii hore aanu ugu tagnay markaa waxa weeyaan tuulada Kalabayd farxiyey ciyaaruurteeda Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaanu uga rajaynaynaa qolada soo dirtay ee qurbo joogta ee meelaha kale duduwo joogta ee na soo wakiilatay waxa weeyaan inaanu waxay ay noo soo dhiibay inuu soo gaarsiino aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka kale ee muslimiintana saas umaanu faranaa waad ku mahadsan tihiin wixii ilaahay noogu soo dhiibay ayaan maanta u sidnaa taasoo markii aan gudbinay baaqiyadii ama fiidiyoyadii dad fara badan oo muslimiin ay ka soo jawaabeen ama hableheena caalamka kale jooga oo ay ka mid yihiin muxaarada Belgiumka iyo muxaarada Sweden iyo Kenya iyo muxaarada Holland lacagta aynu soo dhiibayna aan gudoonsiin doono lacagta aynu soo dirayna waxay ka mid tahay Belgiumka oo laga soo diray 1,450 Holland oo laga soo diray 316 Sweden oo laga soo diray 500
تطبيق دواتن لعات هسنا هو يفضحيك ورجين دونا ومدى إسلام خنوم حكا وصنا يا عدي أبودي كرتا يا وحوك صوت طريق كرتا إنه يكسوط ديقان نقلنا مويسو مركب نوجود بيسي خرنا عندنا وحوك ديقاني أو كلابير حكوب بغاني إمير وحن قدون سينا يا وحيا لنقو سور ديو بحوان كوني يا سقال بغول يا تطبيق أفرطان دولار محمد حسين شامع ستار تي في مقالة هرقيساء.